dari dahdar lagak uni lekuf kusi leka kami keseluti min dahdar lo digi aku su inti waxa ku dhahay waxa la u keenay hidayd dhaqanka nanna waxa la u keenay soor nanna waxa la u keenay hilib aye kaliska arag jeef weyn aan in la wado maleeynaa aye marka la wado aanigi ma qoslaa ina dhahay assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh meel walba aad joogtaan waxaan idin leenahay ciid wanaagsan asxaabta ku xiran Shakir Official iyo muslimiinta meel walba ay joogan studiyaha magaalada Jowhar Shakir Official ayaan maanta idin ka soo salaameynaa waxa garbeeyga fadhiya Yusuf Abubakar Ibrahim iyo waliba Raaga Hassan Umar waxaan idin leenahay ciid wanaagsan oo goreen waxaan ku soo dhaweynayaa Raaga Hassan Umar ku soo dhawow Shakir Official adigoo magacaada ku bilaabayo daawadayaasha ku xiran Shakir Official isku sheegayo meesha aad joogtid iyo qaabka waa maasanta maxamed qalba magacaygu waa Raaga Hassan Umar sidaad hore ugu dhawaajisay oo waa magacaas aan leeyahay tan kale runtii muddan ku taamayay in aan gaaro xafiiskan aan soo booqdo si aan janaalkan garmaysaa aan ugu soo dhex muuqdo marka maanta ii suurgashay runtii waa ku faraxsanahay inaan soo booqdo waxaan joogaa Jowhar runtii si aadan u idmay waana helbaysan maasha Allah adoo maasan tahay waa u soo laabanaynaa Raage waxaan garabkayga midigta fadhiya aad u jeedaan Yusuf Abubakar Ibrahim ku soo dhawow Shakir Official studiyisa Jowhar waan ku dhabahay Maxamed Yasiin Mahdi Maxamed Alfa aad iyo aad u maasan tahay xafiiskan Shakir Official xafiiskeeda xarunta degmada Jowhar ay ugu taalo in aan soo booqdo marar badan oo ku fikirsanaa laakiin waan ku faraxsanahay maanta madama aan soo booqday guul ayaan leeyahay marar badan oo ku fikiray laakiin ma isdhihin in maanta waad fadhiisanaysaa mararka badan way ii saamixi weysay in aan imaado laakiin maanta ii saamixday in aan imaado invitation gaaban aan la qaato aad ayaa maasan tahay waxaad joogtaa studiyaha Shakir Official ee magaalada Jowhar qaab noocee ah ayaa looga ciiday magaalada Jowhar maadaama aan maanta kugu casuumnay inaad waxa rabnaa magaalada inta aad ka warhayso waxyaabihii indhahaada ay qabanayeen ama qaabka adiga aad u ciiday inaad xoga nooga sheekayso aad ayaa maadsan tahay horta Alfa Jowhar si aad oo aad weyn ayaa loogu ciiday waxaa yeelay aniga shalay waxaan ku ciiday degmada Jowhar tuulooyinka hoos yimaada aad iyo aad sida quruxda badan caruurta sidii hambalida isugu dhaafsanayeen dadka waaweyn kadaalika xitaa ciyaar aan hore loogu iloobay xitaa shalay waan soo arkay rugaal celiskeedii oo aad aan la yaabay aan ku soo daahay waxaan tagay halkii saac subaxnimo waxaan ka soo tagay 12:00 galabnimo run ahaantii shiribkii oo la aqooni jiray dadkii badnaa dadkii yaryarkii waaweynka isdhexgeli jiray oo adiga la boodboodayay bulshada sida hore loogu aqooni jiray gaay dhaqameedkii hore socon jiray maasha Allah si wanaagsan ayaa loogu ciiday dhanka Jowhar hadii aan soo galo sidoo kaleeto ciyaalkii yaryara gawaaridii kala kiriisanayeen libda xooga hadihin mooto bajaajka hadba si way kala dhaqmayeen ani naftirkayga hal xabbo fiina soo gatwaan iga baxay maxaa kugu yaabka badnaa inta shalay ciida la ciidayay oo aad aragtay maxaa kugu yaabka badnaa adiga ahaantaada run ahaantii wax igu yaab badnaa oon arkay ma aysan jirta laakiin wax igu farxad badnaa oo arkay ayaa jira haye waxaan arkay ilmo yaryar oo gacanta ishaayo oo wadaniyo nima ka sheekeynayo waxaa igu qashuuc badneed aan arko dad waaweyn oo ka sheekeynaya sidoo dalku burburi lahaa intaas ayaa igu yaab badneed aan igu farxad badneed adoo maasinta Raaga Hassan bal adiga shalay waa ciidi maantana waa ciidi maalintii labaad waa sax shalay maxamed waxaan filayaa in waqti aan wada qaadanay oo
muddo aan wada joognay aniga adiga runtii duhar aan ku iibay sida ay tahayna waxaan idhahayna ay qabanayeen ama kaamerooyinka ay qabanayeen waxay ahaayeen dad faraxsan runtii iidana iidihii hore waxay ugu duwan tahay waxyaabo badan maxaa ka mid ah waxyaabaha ay ugu duwan tahay iidan iidii ka horeysay joohar ma lahayn meel loo dalxii dadka isugu yimaadaan oo ay isku sawiraan balse markaan iidan adafo waxay lahayd meel dadka isku sawiraan sidoo kale ciidan iyo ciidii soonfur iidana farka ayaa u dhexeeya oo tii hore waxay ahayd ciid ma garanaysaa libis iyo ciid muxuu ahaa farxadeeda iyay ku korna balse tan waxay kaga duwan tahay iidana hilibkii oo macnaha hadda labadiina waxaa kasoo carfaya hilib idinka hilib yaa raay iyo horta calool keed ma gasho maalin kastan waxaad u baahan tahay bada marka haddii calool keed ay galeyso sanka waa keysan saaidaa hilibku cuntay bismillah hadda waa la daacmurmayna abukar yuusuf waxaa jirta shalay tuulo la yihahda geedo barkaan waxaa lagu dhahay baa hilib ah keliya lagu soo agdhigay wejigaa ka duxusaa ilaa aad hilib dartiis adiga hilibkaas yaa soo raaya horta run ahaantii markii kaaga faallooda hilib xaggaas dhacay barbardhac wooda maraq laysa usoo cabi aniga adduunka tanoo kale markuu dambaysaas dhahay 21 faruu oo maraq ahan soo cabiya ku dhahay waxaan soo cunay miyaqaanin haddii u sheegaa dadkan xeero makasay abada xeero haa waa arkay makasay weligaa ma aragtay waa arkay xeero aniga xeerada maxay ka samaysan tahay qori dhacda laga cunay la kufkuusi la kaakaami kasloo timi dhacda loo dhigi aan ku soo cuntay waxaa ku dhahay waxaa leegu keeni hidaa dhaqanka dhanna waxaa leegu keeni soor dhanna waxaa leegu keeni hilib kaa layska arag jeef weyn aana in leeguda oo malaynaya maraqaa leeguda aanigii ma quslaa inan dhahay aasi u quslia ku dhahay lugaha ina san saan oo kale u laabtino abaabal weligaa saama u fadhiisatay maya malkarsaa saan oo kale u fadhiisatay markaasaa ku dhahay adduunkaa ku dhahay adi maa ka yaabaye waaa ka maqneed jalay meesha wixii hilbaa waa soo dijsalay waa soo dilay laakiin hal su'aalaan wataa maadaama sheekayrofishaal laygu casumay hal su'aalaan wataa maadaama ay jowar xarun ay ku leedahay xamarna mid weyn waa ku leedahay aa malayna waa ku leedahay haa heer xamar oo dhan su'aalaan weydiinaa marka aniga dhammaan daawadayaasha ku xiran sheeko ofishiyaal su'aal gaabanan weydiina shay markii la hoos tago kaa noqonaayabo markii ka tagidne kuu soo soconaayo maxaa waaye ku celi mar kale haddiin ku celiyo misena aan ku noqdo shay markii hoos tagtid kaa noqonaayo waada ka soo tagtibo waa kugu soo socohaa markii ag tagtidna waa kaa tagaa waa kaa noqday waxaan u malaynayaa dhegaystayaal daawadayaasha sheekh yar official in ay su'aashaasi ay dad badan wada garanayaan oo ay yaqaaniin oo ay ka jawaabi doonaan waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka waa shakir official studios magaalada Jowhar ciid wanaagsan ayaan idin leenahay adiga oo ka faa'iidaysanaya fursadan ay ku siisay shakir official yaad halkan ka salaamaysaa dadaad salaamaysa ma jiraan haa si wanaagsan dhammaan daawadayaasha ku xiran shakir yar official waa ay salaam yihiin sidoo kale waxaan rabaa inaan salaamo salaan gaaraan halkan u marsiyo walaalahayga muslimiinta cadada igu galaaska ah maadaama aan ahay dad aan ka mid ahay bahda waxbarata waxbarashada ku jirta sidoo kale waxaan salaamayaa iyadana macalimiintayda oo runtii lahaa min bilow ilaa iyo ibtidaa ilaa iyo heerkan qof khaas oo khaas u salaamaysa ma jiraa ayga soo dhac galaysa marka sidoo kale waxaan rabaa iyadana inaan salaamo
هوذا نظا ان شكي يرى ان اوشال ان وعبد القادر يوم هو اتاكس ان شكي عبد القادر يجيكي نعم هي يا ذي وأحمد غلفة فهمتي قف قاصة هدي وقرني سوا هي قف قاصة عبد السلام هدي وانت سان سوشي أقصو كني يا هي أبيك يا سلام إسا إن وقرن هرتوا عن سلام معلمين تي دو إدل دلك يدبي دامش إكسونته وان سلام يا een hooyaday aabahay waan salaamayaa jk ad jk ee waq salaama jk waq salaam ali abd qadir waq salaam sifayni arab ethereum day salaantiga waq gersi ko ada ku soo noqdi maxamed yasin mahdi aw alfa waq salaami kal ila waq salaami wa ka qadi damaan daawadayaash oo idilne assalaamu alaykum inti maqalkii muqayga taqaantana waa salaam sheeko fishiyalne waan salaami waxaan dhihi lahaa jir ee joog ee tuulo wala gabal xarun sidaan oo kale u yeeshta si aalamka oo in aad xarun kasta aad ugu leedihiin loogu ogaado جوهر وكلهم ملا اوغان حتى بلاواتي مركزت كدالا ان حرم كيلتين دلكا ايو ديبدبا ما دام داوديال بدن اي ايدي كو خريران ما دام مقلبيال بدن ايدين جوغان ما دام بولش بدن ايدي كو خريران مقدرة وسلامتين هذا يوم سيه يوسف أبو بكر إبراهيم يوليبا راجع حسن عمر وأدي هذا يوم سيه استوديها شكل يرى فشيال مجال الجوهر أي مانتا نوصل بغدان سأي درين كذا ولو ذاكان وحنا الشجان إن مدائن أي كتاميين إن مرء أي تجان استوديا شاكي روا فشيال وأن كجمع عنليا بوق الشدة مانتا أي صبغ ذين إن كن يكوجر أيام كجمع عنليا لما نحن ليا هاي المسلمين تمروا بأي جوان عيد ونعكسن أنت سيجعل هاي لما نحن ذي ليا هاي إن سبسكرايب كهاي اللي بينا لايك تا إن كومنت يجينا هوس نقربا een haddii ka dib Johar Sheekayro official studiisa waa diyaar gacmo furnaan inagu soo dhaweyna cid walba oo rabto Sheekayro official inay la xiriirto diyaar ay waayay abo su'aal sheegana soo hilmaamina gacmo furnaan inagu soo dhaweyna share tahay loobina gambaleelka saara commentiga hoos ku reeba ciao